bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa liibaan show oo toddobaado walba aad kala socotaan telefishinka qaranka soomaaliya stuudiyiisa magaalada minneapolis ee waddanka maraykanka. daawadayaal dhegaystayaal, liibaan show toddobaado walba waxaannu ku soo qaadanaa waxyaalo bulshada soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka fanka iyo weliba siyaasadda, hiddaha iyo dhaqanka, horumarka jaaliyadda ee waddankan maraykanka, gaar ahaan gobolka minnesota. haddaba toddobaadkan liibaan show waxaanu ku eegi doonaa iyadoo ay ahayd munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee farshaxanka soomaaliyeed ee lagu furay museum ay yidhaahday ee gobolkan minnesota. xalay waxaa ka dhacay gobolkan minnesota munaasabaddaasoo runtii dad aada u fara badanna ka soo qaybgalay, islamarkaasina fanaaniin qaali ah iyo weliba abwaano halka dalka maraykanka qaarkood iyo gobollo kale ay ka kala yimaadeen ilaa iyo kanada. si arrimahaasi aan u guda galno toddobaadkan liibaan show, waxaa marti inoogu ah abwaanad runtii aada ugu dheerdheer dhanka heesaha, gabayada, waayowaayo, hiddaha iyo dhaqankeena soomaaliyeed. caawa waxaan filayaa in dad badani ay ka kici doonaan, aysan fadhiga hataa iska dhaafaan, ay jiif ay ku daawan doonaan barnaamijkan liibaan show marka aada daawataan hadii eeba yidhaahdo. idinkoo waxyaalo badan aada xasuusan doontaan. weliba xalay marayna la joogtay abwaanada xafladii loogu dabaaldegayay sanad guurada ee museumka gobolkan minnesota, waxa ay fariin u diraysay weliba odaygeeda, odayadu de gabayaa loo diraayo de iyo hiddahay dhaqan iyadoo cunugii haysa. waxaan filayaa de waxyaalo fara badan inaad caawa aad ka wada heli doontaan, balse inta aanan u guda gelin barnaamijkaas oo dhan, ila soo dhaweeya abwaanada codka macaan oo gobolkan minnesota iyo weliba liibaan show marti inoogu ah waa tuma Safiyo Tusmo. ila soo dhaweeya Safiyo. soo dhaweey liibaan show. waan ku salaamayaa adiga iyo telefishinka qaranka soomaaliya. aad baan idinku mahadcelinayaa kulanka dhaliyaa. waan gartay Safiyo, dabcan waxaan filayaa in aad gobolkan minnesota iyo weliba safar dheerna aad inoo soo gashay. dee anigu khaas ahaan liibaan aad baan ugu faraxsanahay abwaanad runtii xalayna wacdara ili tustay iyo haatan liibaan showna la fadhida. alaylaa jaaliyaddu dadkana daawanayaan waxay leeyihiin bal liibaan wuxuu sheegay bal caawa kamaba kacaya liibaan show iyo tv qaranka inaan daawado. marka hore safarkaagan dheeraad noo soo gashay muxuu ku saabsanaa? safarkayga wuxuu ku saabsanaa ruwaad baan wadnay. waxaan u nimidnay barnaamijkii xalay adigubaad goobjooga ka ahayd hiddiya dhaqanka lagu qabtay magaalada minneapolis sanad guuradii labaad. waana kow markii iigu horreysay minneapolis imaado magaaladiina, inkastoo ay hargab iyo dhaxan iyo roob iyo wax iska wada jira ay naga soo dhaweysay, haddana wallaahi waa waxa weeyaan aad baan uga helay magaaladiina. soomaalidii baa ku badan, waxaad isleedahay ma soomaaliyaad joogtaa. midda kale waxaan idinku hambalyeynayaa, waxaan arkay idinkoo habla cadaana maradii saddex qaydka usoo xiday waa dhaqankii ayagan dhaqankii haa oo isbiciidii xidhan yihiin oo cunaabidii loo xidhay oo waxleeda ayaa yara baalasheeya wax yar oo kalarka ka mid gartay. marka safarkaygu saas buu ahaa. aad iyo aad bal iga waran, markaad aragtay intaasoo halqi oo soomaali ah, goormaa kugu dambeysay horta soo hor istaagtay? weligii ma soo hor istaagin. anu hortaan isku kaa sheegay furanbaadiyan ah gartay meel ay shan qof ka badan ay joogto ma soo joogsanin. xalay markii laygu yidhi more than 800 people by stageka jooga, dee waa waxaan ku dhibanaa anaga rumi isku dhedhejinay waa arkisameesha ahayd. marka it was wallaahi waxay ahayd wax aada u qurux badan oo maan filayn inay qisadan oo kale ay maraykanka dhacayso. dad badan oo soomaaliyeedna way dhiiri gelisay inaanu anagu dalkayagii ka maqan, haddana aanu dhaqankayagii soo bandhigi karno oo nu maad aragtay maayarkii iyo sanataradii gobolka iyo waan soomaaliyeen rabnaaba inta muslimta iyo xijaabka xidhan baad yaabaysaa. marka wallaahi barnaamij lagu farxo ayay ahayd, aad qurux badan. waa gartay runtii aad baan kaaga mahadcelinaa inaad safarka dheeraad soo gashay iyo weliba habeenada kale sanadka kalena markaad soo laabataan meelahan meel ka weyn aad arki doontaan weliba wada cadaan u badan haddii eeba yidhaahdo. waxaa tahay abwaanad runtii alifta heesihii, hiddahay dhaqanka, iyo weliba gabayana ay samaysid. bal inooga waran gabayada iyo heesaha aad samaysid, maxaa kugu dhaliya inaad kuwa curatid? horta anu abwaan iskuma sheego, waan yara taataabtaayo haddii abwaaniin lasoo xulo meel lasoo joojiyo ma soo raaciyo.
aan gabay aan anu sameeyina caawa ma soo bandhigayo waayo gabay aan anu aan sameeynin ayaan wataa waay kay u baabi'i doonaa dee markaan ormaad aragtay gabay uu abwaan hore oo qaaliya sameeyey iyo afar xaboon anu wadwado iskuma imanayaan taas waxa noqon doona mar waxaan ani lahay keliya la wado soo gali doona laakiin waxa igu dhaliyay waxaan ahay qof hidaha jecel iyo dhaqanka jecel sidaa baan kuu sheegayna waxaan u dambeeyaa dadkii baadiyaha ku dhalan jiray oo dhaqankii u xeesta mala ana u dambeeyaa malayn magaalada waxaan ku dacaydayaa qof kasta dee aduma sheegi karta kaas masasad baa lagugu soo koriyey anagu caani geel aanu soo cabnay marka hooyada iyo aabaheena dad suugaanta aada u jecel bay ahaayeen gabayo waxa jiray uu tiriyey awoogii tiriyo afariiska ah afrey ayaan dhihinay ahaa maxaa la yidhahdaa jacbur baa la yidhahdaa malanjeen waa nidhahdaa ayaa jiray marka suugaanta inaan ururiyo waxa igu kalifay danta igu kalifay dalkii ma joogno dadkii dhan waxay noqdeen dad wasaab iyo maxay iyo say wallaahi magacyo loo bixiyey marka sheekadan uu soo bandhigay cismaan oo xalay ayaan aniguna in yar hoosta ka wadwada xaafadaha dhexdooda iyo caruuraha iyo isagu tiisu waa adiga aragtay way laakiin anagu waa in yaroo caruurta lagu sasabaan wadwadnaa maadaama adigu aad gabayada aruurisido aad tiri runtii soomaalidu markaa hadda aad dhahdid baadiyaha markay sheegaan waxay dhahaan waa runu baadiye kama imaanba waxay isku dhigaan inay minnesota saraha dhexdooda ay ku dhisteen qaarkood ba adigu adaaba qiranaye gabayada markaadna xasuusisid waayihii soomaaliya caruurta markii hooyadood aad ciyaarsiinayso haatan gabadha halkan ku guursatay oo caruur ku dhashay dee wax kale ay ma taqaana caruurtooda ay ugu sheekaysaa ay ku ciyaarsiisaa marka si ay iyaguna inooga faa'iidaystaan maxaad ka xasuusataa marka waxyaalihii waayowayadii caruurta sida haddaba habeen hore saan u jeedo halkaa wiilkaagaad haysatay oo waxa ku cidaarsiinaysay baltaabar inooga horta hooyooyinkii hore anagu ma gaadhnay kuwaan anagu dhallayna anagana ma gaadhi doonaan waayo anaga qayd bala nagu soo koriyay hooyada iyadoona xambaarsan oo maadaragtay uumigeeda nagu baxay oo bay haddana noo heesi jirtay annagana hadda waxaan ku sidnaa karsid baaba ku ridnaa markaan rabno kulaalaadinaa iyo kii kale lagu riixayay dhabarkiiuwa soo socdana technologyga wax kale usoo wadaayo hooyada ka fog bay kuu sidi doonaan marka heesaha haddaan kaaga taataabto wax yar way badan yihiin kolba dumarku waxay ku heesi jireen cimilada qaar baa qabiilkeeda ugu faani jirtay mid baa waxay leedahay ilmaha markay u heesayso waxay rabtaa inuu guursado hablaha tribekeeda ah markaasaa waxay leedahay haddaad gaadhood gabo uhudo hooyadee haddii gulu yidhaahdo libaanow tolkay wagoobee ka guurso iyadoo ilmaheedii ana magacaga soo qaad laakiin iyadoo ilmaheedii isticmaalaysa magi marka waxay kolba siday tahay marbay faaninaysaa aabihii tulkiisay faaninaysaa midda aabaha la amaanayo taabal iyo dabcan waxaa laga yaabaa niman badan in la amaano iska jecel hadda lama amaano laakiin marki hore waa la amaanay aabiyo aabaabaasamowa hawaayin diinteena wanaagsan hawaayin soomaali weynta hawaayintaasay wadi jireen hadda malaya ilma loo heeso aad runtii waa xasuus dad badan baan waxaan filayaa inay xasuustaa runtii ay dhihi doonaan ama inay mataqaana ohayo kugu imaan doonaan oo ay training ilmahamataqaanhalka kan waad aragtay dhaycar baa la wada furay dhaycarku ilmaha wax un baan loo dhiibaa meel inay ku boodboodaan mooye sidaa looguma ciyaarsiiyo
مرحلة طولة قبل أطرينا يسي عنقي هاي سيدو إن أضيع أدري سي فرينتا أو عنقان أوجدوا متقنا ساو هاي ستي بل قبل قبل إنه قبرنا ديكو مركان قيب قاعدة لكن وحنش علناها إنا نور مينستر تدي قبل قاسي الرياضة وحاي سكلي حسن شيخ مومن كرتي الله ونحرسته روايد هوري لودي جينو كجيري كلي فنانين توار بره من وري علوي تين دونا مجا ادي وان الاوي وي شكت هي بلاكي وان الاوي ان غبي حدان سو تابتو لحن كي وانو ما سو احاول سدي ولو ما افك لوغا ترني لكن لحن وحن صارني اي ليهن غير او ليهن لحن كان وحو اها ان وا لوكال بانديه كرام ايغا اسكلي انت بدن اروسيدي كوسو بندغان labarreer oo markay isku kursadaan ayaa way kala safanayaan oo safna xagga bay fadhiisanayaan safka wiilkana dhinac ka gabadhana dhinac marka reerka wiilka la wareysanaya waxa la leeyahay ma tusbax baad sidatay satii alaad ku timid ma arbacad alaad timid ayaa ma taqaan ayaa ku sheegay shankaroon inaan tahay iyagoo ku luqaynaya ma tusbax baad roogatay misati alaad ku timid مربعه لاتي مايا ما تقان اياكو شيغي اياكو شيغي شانكرونو انانكا ياغا ريركي انانكا اياكو دوديه تاس اول انانكا يرسد كو سوهشاي كو كان كو كان سوقانا ريركي انانتنا waxay leeyeen matee ma dertay o timiraudal mawektay ماف مذودا إلكو قلن مكعدين إذن كداو أضايا أضاداو أضايا ما كوديق ضينا انتياد مركا إن أنا حسوقتي اللحن كودي كرتي بصاري كسيفي عام إن قبي كان السلام بودعي قبر دنين كيبا كمقا مسادر كيسي دبكي حالي هايستي يمن يقول دي كركا كان فردق سانو كشاقيا وديقيو إيقا مقرس باستر كيو يقول راقي إن أفريكا مركو نينكو جوغو وصابة لغو حدلا فايبر إيو كما بغنيسي تال هذا الشباب مركا أدرك إذا حلا إنسان أدري هاس كيف عن دبي وصاب كم كذي هاي مركا إن سامبو دعي كرتي وحلا إذا هاي سيدني يا دسيلا ما جي لي سيدني يا دسيلا ما جي لي دايا حموي دايا حموي دبيلا على قشرير دايا حموي دايا حموي دبيلا على قشرير هل يا دون دانت كان كدورتيو هل يا دون دانت كان كدورتيو ودنا هاي هاي بو غديغي ورسيد هل تغدي غدي يا هادي مدي كوتال نفتي دو هالساني غوان هو سودين أداي أرتاغن أداي أرتاغن ولابتكو أيا أداي أرتاغن أداي أرتاغن ولابتكو أيا أبني يا مالي وانكو هداقيا أرد مسيح بو أمي راح وانكاري وريمات كودايو في غبا دباي غورايا دباي غورايا يو على صدام على هاي دباي غورايا دباي غورايا يو على صدام على هاي حدا انكو هلي لها تفكو ورما هلا هالمرتي عرارتو قلبي ولدو هركان كبارو هاساوي يا ماما تحدانكو هميو هنان كانو ودن لها هبانو سوقرو وراق هاي بدلو معان دمبال هير يايسان وغيس والي بكايلان هذه غور بوست حاشات كهلي لهيب اكو ماهر ما منه
kuma hilmaamine af Soomaaliga yakraday kuma hilmaamine kuma hilmaamine halkaan jooga adiba badan waa waa ya salaam codkaaga taana halka laga meelay geeri dib maxaan dhahaa alaay la tusmo caadi ma aha waxaan filayaa daawadayaal dhageysiyaal een gabayga runtii tusmo abwaanada ino tirineysay oo waliba habeenkaana ay odaygii ka maqan oo aydi ilmaha haysa oo fariin whatsapp ka ugu direysay maantana liban showba whatsapp mataqana halka ay ugu dirtay oo bal idinkuna nala qaata waxaan filayaa inaad ka wada hesheen hadii ay bayna hado in runtii markaad qaadaysay wajigaaga waxaan ka dareemayay qashuu iyo farxad maxay raa asuusanaysaa maxaa kamid ahaa koo waxa kamid ahaa an laftirkeyga waxaas baanaha janaahay odaygana waxa soo maqnaa so in the same time isagii babygiiga ka soo gudbinay marka life kiba tagna aha and kunti su'aal dadka ay wali ay isweydiyaan oo laakiin la yaaban maadaama adigu aad tahay abwaanad runti een funky iyo waliba hidaha iyo dhaqankiina iyo gabayadii aad aruurisid een fanka Soomaaligeed een xaguu ka soo bilaabmay asleedahay markaa fanka Soomaaliyeed horta 100 sano ma gaarin gartay gabayadu laakiin malaha Soomaalidu intay jirtay buu jireen waxaan isleeyahay 57 sano meelahaas inuu hadda marayo wuxuu ku soo bilaabmay qaraami dadku barigii hore balwo iyo heela iyo waxba isku ma dadaalin jireen laakiin fanka in lagu heeso oo hees lagu luuqeyo dadku waxay ku qiyaasaan 70 sano 75 sano waxaa jirjiray in la odhan jiray deeqsi warfaa iyo waxaa bilaabay gabadh la odhan jiray Khadiija Ciidhar cabdi wuxuu ahaa nin dirowla jabuuti buu ka keeni jiray xamuul iyo rakaab wuxuu keeni jiray Borama isla markaa haddana dadkii iyo xamuulkii buu qaadi jiray aduu jidkaas ku shaqeyn jiray giriyaadka mara gartay giriyaadkuna waa jid aad u xun oo marna waa buuro inta buuroleydana waa buuro dhaadheer xaggan kalena waa bacado haduu roob da'ana baabuurta way degaan markaa maalin maalmaha ka mid ah oo 75 sano aad iga soo wareegtay ayaa waxa dhacday baabuurka ka jabay meel giriyaadkaas uu ku jabay aan oboon u dhaw magaalada boonada meel u dhaw waqtigaas dewad qiyaas kartaa Soomaalida 77 sano maybe Soomaali oo dhan shan gaari bay lahayn hadii la isku soo wado duubo gaari giba jabay towin iyo hadda ban towinaynaan lahayn baan u maleeyaa adii baabuurkaasi isaga iyo krishbeegiisa unba sameynaya waxay noqotay inuu baabuurkii bulku dhawaad u bartay fadhiyo xaaladana inta badan waxa keenaa shucuurta keenaa inuu ku luuqeyo waxa keentay baabuurkii jabnaa marka wuxuu ku bilaabay laylay ayuu ku bilaabay in the same time waxa gaariga la saarnayd gabar markii dambe fanaarad noqotay isaga la heystay oo loodhin jiray Khadiija Balwo marka wuxuu leeyahay Balwooy, hoy Balwooy, waxay ibale, yay baabure, haddii quruxda dalayga qarsho, Khadiija Balwooy, qaxbaan oranay, waxii la qora, quruma u hadhe, miyu adalqi maleyahay laylay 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 la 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 laymune awalay bodheraay laylay taas wiiri markaa waxa ka keentayna hawsha marka bariga la qad heesta aniga aan nuskii aan maqli jiray markaa 70 iyo 5 sano ka hor haye aya baabuur ka jabay baabuurka uu cilki soo keenay gartay isla markiina way iska soo daba dhacday deewaadiga arkay ilaa maanta laylee marka ma jiraan marka gabayo kara asaga sii tiriyay oo sii waday marka abwaanka way jiraan heesihiisa iyo gabayaantiisa waxay ku qoray yihiin buug la yiraahdo Cabdi Sulaymo waxa dhacday inaan buugaasi nasiib u helay gabayo badan iyo waxas ka hayo laakiin wuxuu u baahan yahay dee waqti Cabdi Sulaymo u gaara hadda waxaan ku taaganahay gudoon aad iyo aad waxa jirta kaas hadaan ku qaaday wakii Sulaymo iyo Balwo ilaahayn gartay madam laxankii yahay laxan
أنت صدقن صدق رقيم عليه لحن كي أقوله رجع لورد واقع صوم على كل هالسنة وياه وحن ولتي هيبة محمد وحري هو أنا وأنت بان كرفتاي أنا قناة ما إن عصب ولا شيء يقدر تدو ما دام ولحن كي عبد سليمان أنت صدقن كسوريكتي مركا إيري وحجر عصب وأي هيبة نور السماي سير رجع ديلا هاي يسوع نجس تايم وحن لايمن دونا وطبه يوديه يوديش عنا هبوطها لكن هذا وحن شعل هنا وحقير ون اريد قاركود ان قلعت كم ده كم قشيو هيبا يدو ميلا بدن بي مرسا الى بربره الى بنادر يحو كم يتجن موين كصوماليا لكن انت اريد قاردو كو جباي بان انتن كو اغيسين دونا باقرتي هاي بنا حق قشي بلاو غيفان كنا فيان كيسي ولشادون بارم باب كالو قينات بارتان كم بورميو بانكا بابور كي كوچاباي ماركو بالفادي لاي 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 ربون وحي لي بحال اي دهدو سولي هي وانا وحن ميلها ترسن اي ددكه وح يقان وح برتي مركي شيغيان انا قبيله لغا قونانا وحدان ريبون نحي بي كودنيا عيد كسو دغن بحال سولي لي يراهدو ان سومالي دكل بنينا ويقان مركا وحن رجينيا ان المال بو كلنا غاد ريبون ميشود اي الله واسن تگين هاي تگين الله يله ان مربان كا وريسن دونا بوغا او دن رنتي اد نوت كيني دونت هدي اي بايرادو marka maadaama adigu dhankii gabayadii iyo runtii wixii aan heeso marka adu nafti ka horta heeso ma dhageysata anu heeso wan dhageysta haye en ma baano hooyadii baa dhageysan jirto dhagtan ka soo maqla jiraan u maleeynaa gartay en wadaniga jacaylka siiba wadaniga tan jacaylka baliga tan jacaylka wadaniga maanta baan ku jirnayo jacaylka ma soo qabo heestay adigu marka aad guriga joogtido isku mashquulisid marka asal leh heestay aad ka heshaa jacayl xaqiisa horta en de hadan jacayl bilaa war ma dhamaan weeyda tabo ma sharatana la tagtay waxa weyn anuu horta waxaan jecelahay heesaha jacaylka ah hiba maxamed aad baan salaamayaa محمد ها سهيدا خضر ظهر بأي سو حكته مركا هيبي محمد وحن سمين جري هي صح انتان سوقته هي سبدان ايان وخا لغا يابينا شن هيسودي هيبي ليده ان هل هيس كدغتو هي لكن هدا وحن كو سو قمنيا قلعت هي سهيدا هيس كميده غرتي كفتم با جعل غبا كلن كا وحيته مرتبه سكعس انت كحبنا يا مقتاي ها كحبنا يا مقتاي يبا محمد حلقة باني كبيكا كسار الستيج كاذي جوكو مانسا يسيدا كعي حريو ما شاء الله عد بط كل هذا هدي ميا ها مرقاود ايرو دي بلا اسيز thank you ها شاء عد بط كل هذا هدي مركا ننكا ويلشنا كباري قسن جرتي مركا ويلشا والله ويلل بضم اللي قسن جري sida alaan xarseen maxamed saleeban oo kale maxamed moogey heeso badan waan dhigisan jiray wiilasha labadaasta laakiin fay barkay gaadiyad ee awa heestad ugu tala gashay ee shacabkana daawanayo maadaama barnaamijkeena uu ah hidaha iyo dhaqanka hees aad isleedahay oo hidaha iyo dhaqankii iyo ku saabsan adigu tala gashay dadkana daawanaya maxay tahay
horta barnaamijkan caawa haddaan heeso soo qadanaad waxaan soo qabnaa karton dhan oo gurigayga yaalay mas daba gelin halii baan shugay laakiin nasiib dee waxaan ku soo talagalay inaan saaka baxnaan way ahayd laakiin hal hees baan insha allah wataa waxaa la yidhahdaa dhaqankeenii haluminina erayada waxaa iskale abwaan la yidhaahdo cabdimaxamuud kayd oo reer hargeysa laxanka iyo muusigana waxaa iskale yuusuf muumin subxaani waa hagaag daawadayaal heestaasi ayaanu jecelnahay inaad nala daawan doontaane waan filayo inaad ka wada heli doontaan tusmo runtii mar labaad baan ka codsan doonaa inaan u guurno haggeeda ama inay ayadu mataqaan halkaan noogu timaado si barnaamijyo badan iyo gabayo badanba ay inoo qaado haddii eebba yidhahdo balse nala dhegaysta heestaasi
shisheeye joogtay nolol shisheeye joogtay dungo dungo wada gaydo darra abenti oo dal dalal ka galada haw daga nuglanina daqan kani hallo menina Halumenina, dakan keni, halumenina. Wa hagaag waxaan filayaa heestaasi Safiyo Tusmo abwanada ay noo qaadaysay waliba waxay tiri dhaan raaca beentiyo dhaqankeena halumina. Waxaan filayaa in abwaanka uu la hadlayo dhallaanka Soomaaliyeed oo qurbahan sarahan dhaadheer intay arkeen ay isyidhaahdeen inay leeyihiin oo qaarna surwaalada dabada ka ritayo dhaqankiiba ka tegay waa riwaayaddii habeen hore ay ka hadlayeen gabdhana sida ahaa lagu jilayay allaylahee heestaa ciddii dhegaysata weliba hees cusub caawa ayay ugu horreysaayo abwaanada Tusmo ay noogu qaaday studiyaha telebishinka qaranka Soomaaliya. Waxaan filayaa heesahaasi iyo heese kalena ay mar dhow inoo qaadi doonto habi eeba yiraahdo. Waayo heesahan oo kale waxay runtii aad iyo aad ay u taabanaysaa bulshada Soomaaliyeed, especially gobolka Minnesota. Runtii Tusmo heestan runtii abwaanku waxaan filayaa inuu dibadda ka yimid asagoo laftirkiisaba ma wuxuu arkaa isleedahay dhallaankii oo runtii isbedelayo mar walba mise kuwa dhaqan celis baa waddankii lagu geeyey. Wallaahi waddankeenni dad badan oo dhaqan celiyey baa jooga. Gartay. Dhaqana dhoofin kuwa la yidhaahayo kuwan badhaamina way jiraan. Gartay. Laakiin dhaqan celisku dee waa xataa haddaan u arkin qofka abwaankii uu qiyaasi kara qof dhulkiisa meel ahayn ku dhashay inuu kolleyba iska noqonayo dee dhaan raaca uu sheegay. Gartay. Runtii aad baad u mahadsan tahay sida sharafta le aad igu mataqaanaa aad nagu soo booqatay gobolka Minnesota iyo weliba studiyahana Liban Show. Xalay tole surprise gabay ah baad runtii ninka mas-uulka ka ah maarayaha hogaamiya farshaxanka Soomaaliyeed halkaas surprise oo asaga laftirkiisba uu qaadan waayo intuu aamusay wuxuu ka hadal garan waayey saa u jeedis markuu taagan yahay markaa fiirisid marka bal gabaygaa bal inooga waranba gabaygaasi rajabti baas kale gartay laxanka iyo maadartay mirahaba haye laakiin magaciisii baan kusoo darnayo soomaalidu inta badan iskuma ismaana maxuu kula iskuma jeergarayaan iskuma dhiirri geliyaan ninkan wuxuu sameeyay wax aan la filayn buu sameeyay gartay oo maadartay waxyaalihii uu keenay aniga ku baadiyo ku faanaya bay igu dambeysay waqtiga igu dambeysay aan sheegi karin alaabtu keenay iyo sidii ku dhacay marka waxaan decide gareynay maadaama aanu nahay dadkii la soo casumay inaannu tusno inaan ku garab taaganahay arintaasi oo aanu ugu hambalyeynayno saas baan ku soo bandhignay dee wadarkiisa bal maadaama xalay tole intaasoo dadna ay ku daawanayeen qaar baa laga yaabaa inaysan meesha joogine bal Liban Show say uga faa'iideystaan bal kabaygii bal surprise ka ahaa bal noo soo celi Hoyale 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 hoye Hoyale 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 hoye Hoyale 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 hoy Umadiya hay habkeni horiyo herka noloshena Tariqda lagu horiyen idil maamaynin haddan hoos weegon wixii hore ka faloodo dalintii dhawacnayd haatu fugayeday dalintii hawaawigu lunshee hawa kale raacday dalintii hugabadaadise hiftay dhaqankooda dalintii habeen dhaxabartee sooba hooyan weyd
dhalintii habeen dhaxabartee soba hooyan weyday dhaqankii hallaabee wax badan haybna lagu waayey dhaqankii haraatida kufrigu haraha u yeelay dhaqankii la hayl haylaye hilinka waydaartay dhaqankii hanfiga loo baxshee meel hadhlaba waay dhaqankii hanfiga loo baxshee meel hadhlaba waayey inuu lama huraayahay haddii haatan la ogaaday oo halisti gaadhiyo xumi hiilka rida yeeshay oo heegan loo yahay sidii loo hirgelinayo waharow maraan gaadhnayiyo haybadiyo khayr waharow maraan gaadhnayiyo haybadiyo khayre abbaha hogaansho markuu himilada keenay wiilasha hanaanka u qabtee dibuu habaynayaa heeryada xilkuu qaadayiyo hadafka loo jeedo inta kugu hareer taagane heelan baanahaye hambaliyo salaam baan cismahan hoo kulena ya salaam ya salaam alaylaha cismaan sida aan u jeeday runtii habeenka siduu noqday asagaaba hadli waayey wuxuu yiri weliba waxaan ka baqaa inaan dhulka ku dhaco habeenka waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii hadde caawa fanaanada abwaanada runtii safiyo tusmo de lagama dhergo aniga waxaan jeclaa weliba caawa oo dhan inaa iska fadhiyo midmiduna ii soo qabato soo sidaa maa idinku waa ila qabtay maan filayaa marka waxaan filayaa inaan mar dhow aan u tegi doono si barnaamish oo taxana ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo haddaba toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaaye bal ayadu maadaama halkani fursad aan u siiye gobolkan minnesota ay marti ku tahay dee fagaaraha adaa iskale markan fursad baan ku siinayaae dee caawana adaan ku dhegeysanayna dee ciddaad hawada ka salaami laheed iyo liibaansho waxaad ka sheegi laheed iyo horta liibaansho uma daawataa liibaansho waan daawadaa waxaan maleeyaa inta badan anaa iska leh barnaamij kasta soo baxa waan fiirsadaa qisooyin micnaha cajiib ah cadar iyo dowladeedii marka loo noqdaya ani waxaan rabay inaan agensi ku noqdo dowlad kale aan dhisto oo aan idhaahdo maad aragtay lanagama soo qayb gelin markii dowladdaa la waday anagu ma joogin lacagta hagbada inbaa maqan aanu maad aragtay wax la nimaadno calankeeda daahee marna diraclamuudkaana gabay unsoo wadnaa ma arkaysaa ka hadda laba dowladood inay noqon doonto dumar ku leeyihiin waxay sheegaysay markii ugu dambeysay cadar in xildhibaano fara badan oo mooshin badan ay ka keeneenna way ii sheegtay maya anagu dowladdooda maba waafaqsaninoo waa dowlad laga yaro adag yahay 24kan tegay mool la yidhaahdo baa laigu casumay baarkin waxay leeyihiin dee crowded ah oo baabuurta ku badan tahay oo markaasaa markaad koob coofiya gadateed baxaysa $2 barba laga qaadaya hadduu maan soo galay waad yaabisa meeshaa tigtay markaa soomaalida ree minneapolis way naga wanaagsan yihiin markaa dhinac egto oo maalindhow xildhibaano iyo maybe brosid inaa idinka soo baxaya ree manasooda one baa tihiin lmaad aragtay la idinkuma gaadho xaggaasi annaga waad naga horeysiin aad baad nooga horeysiin diinta markay noqoto dhaqankii saad u hokeenteen sidaad iskugu duuban tihiin ood communitygaad leedihiin waxyaalo badan baad maad aragtaysiday runtu tahay anugu waxaweyaan ridaan sheegaya ridaan ka hadlaya waxaan u malaynaa wiilan u footayno inuu kasoo bixi doono gobolkan oo dowladda kaalin weyn ka ahsifiicansifiican markaa waad ka aragtay dee wadooyinkeeni wadooy bismillah waxaa iga yaabsiiyey
تلاح استريدي سومالي استريدي أوروميان أرجن أنا قوم قبنا لما سو قاعدين ولي لكن هذا كده بتشرنايو قف مركو ده اللي يمهدو صو ده كان وياك ده إذا إن شاء الله هنا أنا قوم مقالوين كله أن كيني دون كولومبس هذه حكي سرانتم يدي لوبي حكي سرانتم لوبي نتحسب ويني إن هرت واحد سلام يا أمة السومالية دوران إذا نهين قرب الشوك أنا هيجي تجيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.